بسم الله الرحمن الرحيم قلن تو عنا وناكسن دا وديال كسو دو وادا ورك صبحي هاي قمية ديو قد بدا ساكا ان دينا هاي نواحا كميدا مدحونا فرماجو او لو او قلاض انو تيكا قدها مقالة دا هرقيسة اي سومالي لان يا وزير كارمها الدباد او الشاعي ان اسكو صعود كلاوة ان اعلى فرأي احمد مدوبي يا سعيد داني او شروط كحر ايمان شاها مقدشي مدح تويدا فيلا صومالي وعاد ديس موقفك قوان كاسي dowlad goboleedka Puntland oo eedeen kul u jeedisay dowlad dhexe iyo Soomaaliland oo arrimaha hawada ka wada shaqeeyay madaxa xisbiyada qaran oo digniin adag u diray Villa Soomaaliyo oo la doorasho ku doonayso qodista shidaalka bixinta shitiyadooda gudoonka golaha shacabka oo kulan degdeg ah la qaatay ku diga doorashooyinka qaran oo dhawaan hortagay xilibanada militariga Soomaaliya oo shaaciyay inay burburiyeen saldhigyo alshab ay ku lahaayeen gobolka gudaha ee Koonfurta Soomaaliya iyo doorashada Malawi oo la amray in la dib loogu soo laabto. fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe la channelkan Haaga Media si aan kugu soo gudbino warkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaan warkii oo fitan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Xiin Faroton oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay war saxaafadeed saacadii la soo dhaafay dowladda federaalka ee Djibouti ay ka soo saartay shirka wadashiga ee Soomaali iyo Soomaaliland ku dhaxmareen magaalada Djibouti ee dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Faroton ayaa sheegay in warmurtiyeedka ay ku jireen qodobo ay ka soo horjeeda Soomaaliland oo aad loo meel dayin isla mar ahaantaana aan ka mid ahayn qodobada saxda ahaa ee la isku afgartay wasiirka arrimaha dibadda Yasiin Xiin Faroton ayaa sidoo kale sheegay in qodobka sheegaya wada maamulidda wada Soomaaliya kaasi oo ka mid yahay qodobo lagu baahiyay warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii Djibouti iyadoo ay sii baahisay madaxtooyada Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliland madaxtooyada Soomaaliland ayaa baahisay warmurtiyeedkaas uu wasiirku sheegay in qodobkaasi uu qaldan ka jiro oo aan waxba dib looga sixin taas oo u baahan in la iftiimiyo Faroton ayaa sidoo kale sheegay in la isku furayo socdaalka Soomaaliland iyo Soomaaliya aan Muqdisho hargeyso sidoo kale wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin furista dhammaan in fanka iyo sidoo kale dhalinyarada kubadda cagta oo iyadoo aan la siyaasadeynayn ay tagayaan deegaanada hargeyso kuna soo sameyn karaan wax walba ay u baahan yihiin oo aan khatar ku ahayn amniga sidoo kale waxay taasi ka dhigan tahay in soo dhawaansho uu jiro oo la fili karo ama suuragal ay tahay maadaama heshiisyada qaar ay ku jiraan mugdi in madaxweyne Farmaajo uu tago deegaanada Soomaaliland Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa isu afgartay qodobo dhowra si lagu baahiyo warmurtiyeed ka soo baxay shirkii Djibouti iyadoona ay ugu muhiimsanayd in marnaba aan la carqaladeyn isu socodka iyo xidhiidhka labada bulsho xog dheeraad ah iyo kulamo is-xog wareysi ah iyo faahfaahino isdaba socda ayaa ka soo baxaya kulan saacadii la soo dhaafay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda maamul goboleeda muddo kadib ay yeesheen oo aaladda Zoomkii WhatsAppka ay ku yeesheen xog dheeraada ayaa laga helay kulan dhexmaray oo dhanka muuqaalka aaladda Zoomkii WhatsAppka ku dhexmaray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleeda duqa Muqdisho shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare Qeyre iyo dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleeda iyo duqa Muqdisho iyadoona lagu heshiiyey in shirka rasmiga ee amniga qaranka uu degdeg u qabsoomo iyadoo madaxweyne Farmaajo uu go'aaminayo goobta iyo waqtiga ila wareede lagu kalsoonayo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in kulankan lagu gaaray go'aan weyn oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soo baxay Muqdisho gaar ahaan baarlamaanka sidoo aan xogta lagu helay waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo wasaaraha ay aqbaleen dalab ka yimid madaxda maamul goboleed oo ahaa in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan baarlamaanka ee la xiriira ansixinta sharciyada dhameystirka xeerka doorashooyinka sharcigan ayaa dhawaan waxaa soo dhameystiray 4 qodob oo kuwaas oo kala ah qoondada haweenta deegaameynta kuraasta baarlamaanka matalaada gobolka Banaadir iyo aqalka sare oo la xiriirta arrintaas iyo hanaanka doorashada ee xildhibaanada gobolada Waqooyi maamul goboleeda qaarkood ayaa sa arrintaasi qaadacay wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Ilyas Cismaan Lugator gibile ninka lagu magacaabo ayaa sheegay in maamulka hawada aysan ka wada hadli karin kaliya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa uu sheegay Puntland aysan aqbali doonin wixii ku soo baxa labada dhinac oo ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo ku saabsan duulista hawada
هوذا الصومال يتبنكي الدقيقة إلى دول مرا تنبونتلان أيها الدول مرا ساعات يدو سديد إلى باتان دقيقة ليرهدو هوذا الصوماليا والقوين يا الصومالان وحا أي سعون دونتا أما المهم تاين هوذا سيسيمن لوغا قيب قاتو شركي جبوتي كدعي إلو بلاسلان وها ميد مركاسي آن ناو قيب لغاسين أيو يري وزير جبلي بنتلان وحي هرو الشاكت إني سنة قوصان دونين هشيس كده حمري دولة فدرالكا يا سومالي سومالي لان والصحافات كسب بحي مدرشة حزبية القرآن المعارض كأي لوجها لحالة دا قيرات كذلك جارهن الشيز لحرير أريمه شدال كسمالية حلي كان اللجوجر مرحلة أذق أو كل جرة قرار كأي واحد لجوجش إن أي مدرشة ولا عسنتهاي إن هاي سن قاب ونكسن وقاب سومين أما مركزي أي أحد مدرشة وحنتهاي إن ترتن كرخصة دا تدور حرمة أي دوان صوب إنك تحكم هذا سمالي وهاتم بلعبنا يو مدرشة يا شاعر إن لجوجر حل الدورة شو إسلام الهان تنا إسم صورة قال هين إن دولد وحول اللي بوق عنتي دجلا استعمال كرتال الله الدورة شو ما دام ضلك كوجر حل الدورة شو وحها لسه إن وحول بوق دولد عنتي دجلا استعمال كرتال أو استعمال كرتال الله الدورة شو ده تاجنا يا لجوجر ورصحافات كا سو كلام مدرشة قرن أي وجدك تدولد ده هي الشركة ده شدالك إن إسم كودك دجين هالشيس قدرش حرموه شدالة oo waqtigan dalka markaasii kala guurku u marayo gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa kulan gala la qaatay gudiga diyaarinta xeerka dhameystirka doorashooyinka iyo kan gudiga madaxa banaan ee xalimaye ay hoggaamiso kulankan oo ah mid hore loo soo shaaciyay ayaa waxa looga hadlay arrimaha doorashooyinka socda 2022 iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xubna ka tirsan gudiga joogtada ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya gudoomiye mursal iyo xubnaha kale ee shirka ka qayb galay ayaa si gaar ah uga wada hadlay go'aanka ka soo baxaya shirki ay yeesheen madaxda dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada iyagoona taageeray sida ay ogaato warbaahinta gudaha waxa go'aan lagu gaaray in shirkaas la taageero laakiin dhinaca kale waxa la amray in gudiga dhawaan ay soo diyaar garoobaan waa gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka ay hoggaaminayaan Xaliim Yare si looga hadlo arrimaha doorashooyinka ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka gade ee Koonfurta Soomaaliya ayaa saacadii la soo dhaafay howlgal ka dhanaa Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen ay gaar ka degmada Balcad ee gobolkaas waa degmada Balad Xaawan iraahda ee gobolkaasi howlgaladan oo ahaa kuwa qorsheysan ayaa waxa lagu bartilmaameedsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Aracas oo qiyaastii 30 km u jirta Balad Xaawo iyadoo ay si wadajir ah howlgalkaas u qaadeen ciidamada sida gaarka u toobaran ee loo yaqaan Haramcad iyo kuwa masuulada qaranka ee Soomaaliya taliya xasilinta gobolka gado bakaal kooke oo howlgalka hor kacayay ayaa sheegay inay ciidamadu cagta mariyeen fariisiin iyo xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasii waxaana uu tilmaamay inay sii wado dolan arintaas taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ay markaas u mahadcelinayaan dadka deegaanka oo arintaa la wadaaga sida hadalku uu sheegay weeyaanay fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe la channel kan Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kala hagaag markaan qodobkii dibadda dadka dalka Malawi ayaa u dareeray goobaha codbixinta saaka ah subax 4 iyagoo soo dooranaya madaxweynaha dalkaasi kadib markii lagu murmay doorashada sanadkii hore dalkaasi ka dhacday madaxweynaha talada dalka haye Peter Poroshenko oo doonay in dib loo doorto ayaa musharax kamid ah waxa uu aad u tartamay hoggaamiyaha mucaaradka ee la yiraahdo Kalisi Kawada caqabadaha ugu waaweyn ee haysta guddiga doorashooyinka ee dalkaas ayaa ah inay ku kala qaybsameen doorashada ku celiska waxaana dalka intiisa badan ka socoto dibad baxay rabshada wato oo madaxweynaha talada haya lagu diidan yahay in doorashada lagu celiyo waxa amray maxkamadda dastuuriga oo dalkaasi bishii Febraayo kadib markii la ogaaday in wax isdawmarin ay dhacday gudahan inta ayaan ku saafmeerayaa saaka warkii subaxii Haga Media tan warcankaani oo kale nabadgelyo.